iyadoo maalintii shalay xubnaha komishanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhawaaqeen inay diiwaangelinta ku dhameystirayaan muddo 9 bilood ah ayaa waxa ay tani walwal iyo cabsi weyn ku abuurtay guud ahaanba dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo ka cabsi qaba dib u dhac ku yimaada inay doorashadu qabsoomi weydo waqtigii loo asteeyay oo ku suntan 26 Juun sanadan aynu ku guda jirnay 2015 haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer iyagu aragtidooda ka dhibtay dhawaaqani ka soo yeedhay xubnaha komishanka qaranka Soomaaliland ayaa waxa ay komishanka qaranka ugu baaqeen inay ka digtoonaadaan inay gacantooda ku burburiyaan dalkani Soomaaliland iyagoo ku xodxodanaya dib u dhac ku yimaada doorashooyinka qaranka Soomaaliland meesha waxba ku jira waxa weeye 9 bilood buura baanu kadib doorasho qabanayna ma aha wax iyaga ka soo baxay waa wax laga dambeeyo oo cid kale ku soo tiri kalsooni haddaanu nahay dadweynahana kalsoonidii waanu kala noqonnay maanta laga bilaabo wax kalsooni ay dadweynaha ka haystaan ma jiro waxa weeyaan ha iskaga tagaan meesha haddii kale iska sii joogaan laakiin ciddii ay maanta komishan qaran noqon doonaan dhex noqon doonaan ayaan garanaynin waa ay ku fashilmeen wixii loo dirtay ee xilkii loo egmaday ee ummadda ay u hayeen ilaahayna kaga may xishoonin bilaadana kama xishoonin waxa weeyaan ninkii soo urursaday meesha keenay un bay arrimihiisii fuliyeen waa ogtiin dawladda mandatekeeda waxa ka haray 3 bilood wax la 3 bilood maanta dawladda mandatekeeda ka haray baan 9 bilood kadib qabanayna diiwaangelin sameynayna wax bilaadan oo aqbali kara oo aqligiisuba uu siin kara ma jirto waxa weeyaan miyaga guurtidii noqday dadkii u kordhin jirtay miyaga noqday xog xisbiga kulmiye doorashooyinku waxay magacaawnayeen ku dhawaad muddo 5 bilood ah intaas halkan fadhima yeelan suma iimaan kama shawrin arrimihii loo doortay ahaa in doorashooyinkii dalkan laga qabto maanta doorashadii ay ka hadhay muddo yar xukuumaddan ay tahay mid sii leecaysa oo sii socota inay yidhaahdaan doorashadii waxa la qabanayaa ka gadaal 26 Juun runtii waa go'aan ayagu qaateen dadkana iyaga u dhaxa mar walbana maxay adeeg guddidu maxay inay ay sidaas samayso ama maxay muddada dub u dhigtana ma aha tii hore khatar ay ku sugnay maanta inay khatar kala dib noo geliyaan waxa jeclaan lahaa kuwan maanta waa la arkaa waayo doorashada waxa weeye waqtigaas la qabanaya la dhaho hadal cad oo muhiim ah goobta la soo taago laakiin ma aha in lagu qoslo iyo kafta qosl ma gasho xan ummadan baad dhageysanaysaa dalkuna khatar buu ku sugay dhalinyaradii maanta lama hayo magaalada Burco dhex joogno way taariibeen maxaa la doortaa marka xaasi doorashada diida yaad xukumi haddaydan dadkiiba hayn dadkiiba waa dareerayba ciyaalkii magaaladu wallahi midba ka hadhay ugu dambeyntii aragtiyahan iyo waliba baaqani suwanee maanta dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ku baaqeen ayaa waxa ay daba socdaan maalintii shalay markii ay komishanka qaranka Soomaaliland ka gaabsadeen dib u dhac ku yimaada doorashooyinka dalkani Soomaaliland waa barwaaqo aadan Maxmed telefishinka caalamiga ee Somali Channel magaalada Burco.